أثنين الحرام يربر برا هذا وساب يعني قواعد سنة وسنة وهذا علي هذا إيرن إنسان كبري إيرن فوق وكان كبري بعمل هذا يعني هتوا ما ما يجي محاتلية وساب بيجين مرة قاعد لكن حديث الكلمة ما يصير استعماله إن لا لقذا كلام أما اللهجة كلامه ما لك الله استعماله هذا هذا الله ما له يفسره حال أرجع ولبا أرجعك هذا أرجعك كبر وترجع أرجع يريهم أرجع لا يبيهم هذين كاسريا ماش كبر لا أرجع كبر يريهم استاب وابو كبريا وحفر يسمى جد ما حال أرجع عوره وغيره أفهم ما نحن هذا إرن إحسان كبري إرن إرن وعارف وعارف أبدا مسلم لكن هذا لو حب أنت أرد بحن قرية ما يقولش شيء سي ماشي سوق شو أمعاء ولا تورا إحسان مركب حال بحن أما كان عاب به ما صار هاي إحسان صار مو لكن إحسان كان مشكلة كتاجنه أفهم حتى إحسان الحلوة قالنا مدة مدة جاء مدة وحارة كون لاتن خيرنا أن جاري بالآلم كده نصور ده يحاول يقبله ما كان يلا قشانت ده مركع عيسان تو قشانتي وبدك مرتع لكن أفهم ما هو أرجع يحاول بها عيسان أرجع عيسان إيه ما كان يرجع عيسان كبري أري ورجع كبرتي اللي هو واكن كبرية سو تتابعية يجو كبرية سو ما لنا ما كان معنا كده عاي عيسان كان يجو بتيه مرجع مرجع نستاق وابي بيجي بري ماديلة وعم بعنا مرجع ورجينا الله عليهم أنا ولا يالو وده بسوي وده وهذا إذا أنا عن مرجع دكتي وودي لا يهين خفت سينا سين مدخلنا نقول هدول ربو دكتي وهو ويرفع لا يعني مرجع بلا عن فرصة يسسين هو عن ترتيب وقبو ummadoodu dagaal way soo maran waa la is dagaalaa laakiin ummadaha dagaalka way u dhamaado dadku way heshiyaan laakiin dad aan aanu hay iska socdo ilaa intee buu soconayaa meel ku dhamaado lama yaqaan hay ma iska wadnaa hay aan iska wadnaa hadii la iska wado la iska waxaas warnaa maxaa markii calanka la saaray soo lama dhayn saaxirkii kala guurnay saaxirka la sheegay uu ah ma sheegi kartaa yaa waa saaxirkaas waa isticmaalkii saaxirkii kala guurnay هاي ما حكوا لها سرية ومن نسقامو أن سيدو يهي أغنى كان سيب كان نصار سوما هذا محان جوغنا ساحر كي اسكو صور نقلنا ساس مو ساحر كي اسكو صور نقلنا يا إنا كلا هيا يا إنا اسكو ديرا هيا يا إنا أقولين أنا شينو مركا أوياشي نديد أن ساحر كي كلا قورني وأنا أنا ساحر كي ماشي أد كسي إريدين إنا كنا كسي وضعنا شالي داتكو سيدان ويكاي راين sidaan way ka wad yarayeen maanta dhibaatooyinku way ka weyn tahay xagga kalena fursada way ka sii fiican tahay dadku aqoonta maanta ilaahay way ka badan tahay shalay ku ay lahaayeen marka haday rag u baahantay maqla jirti aabaahay ba geel laha waxa ka fiican la yiri ana dameera leh laana geel aabaha walaal oo dhamaad muxuu ku taraya dameer aad dhansataa ku dhama marka xurriyadan aan faanfaanayna xurriyadii awowyaasheen saas aan geelowdi markaan sheegsheegayno dameerahayna awaynaga afmaaymay waxa lagaada lan uur nugul adin mudubo ha nin waxa laga wadaa qof markuu calool jilicsan yahay oo uur jilicsan yahay adin moqtay afmaymaag waa sida ingiriiska kale waa british kale si kuma jirto meshii si aad ku aragtay ka tuur bas cali hadda haddii midna cali soo ma lahayn siida ka tuur cali cali yaa walaayo cali le way marka hadda maxaa tiri midna baruurta oo kale baruurta بروت على عدين والله عدين برور عدين عا كوجر سوما عدينتا سيده كتور مرك عدينتا ما كو صاري ما كاس مر عيدان لان اور نغول ادين مدبو من بير جلعسن وعلى جلعسن عدينتا ان هلب كانو برورته مدبي كرو ما حي مركو دبك ساو ساربا فش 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 مركو كسو قادلو انو بسادو مليا باشو عيلينو كينا مرك ما حال ربا ان ان لعبسنين oo cadiinta lagu hayo fash fash waligeed bahayso nina waxaan leeyahay intu dagaal galay waxaan u fulayaa taadi
waa iska soo carartay wax dagaal oo ku qabsaday sagaara oo meel ordaysay iyo qajaf meel aad ka maqashay aad ka soo carartay markaas wuxuu yiri hadal yaab leh wuxuuna wuxuu yiri war haddii aanan nala soo eriyin maxaa xaarka naga keenay waana suu naxay marka waxaan ka wada haddaan xurriyad haysano xurriyad aan noqonay maanta seennahay balfeeriya waa maamulka fiican waay maanaha maxaa yeele soomaaliya waxay ku maamadaa mayir tegey dhammaystirnaan kuma soo noqdo qofka hadduu mar yaro waasho wax lee ku dambaynaya marka nin diintiia soo ujeeda mar ka baxay hadduu doona iska soo islaamo oo ilaahay diintiisa iyo naxariistiisa looma diidaayo laakiin qiyaadatu lumma ummad in la hogaamiyo qof oo qalbigiisa uu jilaac ku dhacay oo diintii ka baxay hogaan lagama dhigaayo maalinta habeenka waxaa laa maalan qofka maalin kaa horeeya oo ka hor socda wixii aad hel lahayd maalan hortaada aad ka hel lahayd asagaa hortaa arki asagaa qaadan habeenkan ku hor socdana godkii aad ku dhici lahayd asagaa kaaga horeeya oo wuu ku dhicay waxaadaa marka kii kaa horeeyay oo godka ku dhacay inaad wax ka faa'iidaysato aadan godka kaga daba dhicin haddaad laakiin tidhaahdo adoo u jeeda godkii inuu ku dhaca hadana aan ka daba dhacaa taas waa mid waa xikmad afmaaney oo aan sii turjumay afmaaney waxaa lagu yihahdaa hordareer hamiimeed hungurigoy hindhoogaw hordareer geena hungurigoy kaw manaa qofka maalinkii kaa horeeya adiga hungurigoy kaw manaa waxaa wixii aad qaadan lahayd ama geen lahayd hungurigii kaa goynaya asaga qaadanaayo laakiin hordareer hamiimeed kan ku hor socda habeenkii hindhoogaw indhaha aad wax ku fiirsan lahayd waay markuu godka ku dhaco waxaad leedahay allagu ku jira maujeedaa waa inaad ka leexata marka oo adan godkii uu ku dhacay aadan ku dhicin saasaa qur-aanku uu ina leeyahay wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum dadkii dulmiga sameeyey meelihii ay deganaan jireen ayaa degteen watabayana lakum kayfa facalnaa waana idiin caddaynay saan ku samaynay wadarabnaa lakum alamhaal mahmahdana waa idiin soo qaadanay ood wax ku fahamtaan waqad makaruu makrahum kuwaas daalimiinta ah wixii ay shirqool samayn kareen si ay dulmigoodaas u sii wataan wax ay reebteen male baalde xasan waxaan ku soo qoray dhallinyarada facebooka kuwa badanoo waxaa laga yaa masaajidka jooga inaan saaxiibo ku nahay facebooka ay comment bixiyeen waxaa hal maqdac yaraan ku soo qoray waxaan ihi xorriyadda labay u kala baxdaa mid qubmoos ah qubmoos waa taqanaa soma koonfur markaan joogna aadaas mooska loo beertaay qubmoos waxaa laga wadaa macnaha waxaan xaqiiqo ahayn qub moosaa la ii tuuraa la amagta ama qub moosaa la ii dhigay qofka qof qub moos hadduu ku istaago suu noqdaa wuu dhacaa soo ma ah xorriyaddu marka waa labo mid qub moos ah iyo mid xaqiiqo ah waxaan u qoray marka xorriyaddu waa labo mid qub moos ah iyo mid xaqiiqo ah talowteennu waa middee calaamata su-aal interlan u dhahay bis ani kama jawaabin dadkii boqol qof wax ku dhow oo ka soo jawaabay waxay intooda badan isku waafaqeen qub moos inay ahayd xorriyaddu ayna xaqiiqo ahayn maxay dadku caqli bilin way garanayan moogtaag wax xaqiiqay waxna xaqiiqa waa la kala garanaya mid kale waxaa la yidhaha digaagadda markii la gowraco la qalaayo si yacni looga rifo dhogortan kore ama buulka waxaa lagu shubaa biyo kulul biyaha markii lagu shubo inta laga rifaayo way dhimatay digaagaddu laakiin markii la jiidaayo codaa ka soo baxaya qiiq ay dhahay marka qofka markaa uur nuulkaan sheeganaya cabsanaya waxoogaa saas qiiq markay dhahdo inay noo suu umalaynaa ma rifi kara marka asna maamaha loo sameeyey waxaa la yidhi doorada iyo kii guraasay rifow kaa la jeed weligeedba qiiq ha ku haysaaday hawshaada la iska wado rifle adi ayadoo dhogortii aad ka dhammayso maad arkito buu aad ka dhammayso marka markii dadku ay soo jeestaan o dhahaan wara qayla naga daaya danteen annagaa naqaana idinku nooma yeerinaysaan sidaa yeelan turkidu waxay dhahayaan annaga dhib meeshaa naga soo gaaray walaalahayn suuriya dhibaa soo gaaray qaxootiay turki ku yihiin waa culays weyn meeshoodaan ku celinaynaa dhulkooday degayaan haddana carabta oo sunniyiinta iyo turkiga in la kala gooyaan rabaa turkina waxaa mabda' ka ah carabta inay isku xirmaan oo maadaama sunniyiin isla yihiin waxa maanta la baabi'inaayo ee la gumaysanayo ee la rafaadinayana ay sunniyiin tayihiin laakiin qofku leh anu arkaan iimaanka waan rumaysanahay kitaabkii qur-aanka waan rumaysanahay haddana la soo taagan maxaa masaajidka loogaga hadlayaa kitaabka hala isku xukumo oo maxaa looga hadlaa koo wuxuu dhahay masaajidka maa uga hadashaan aakhara maa uga hadashaan markaas aakhara maxaan uga hadlayna adduunyaan joognaabe waaba nool nahaye
aakhirada waa loo socdaa waana loo jeedaaye quraankana markuu adduunyo aakhira ka hadlaya adduunkaas soo horeeya rabbana aatina maxaa lay rabbana aatina fi dunya xasanatan soo lama dhihin maxaa looga boodi way fi dunya oo loo dhihi rabbana wa fil aakhirati xasanatan loo dhihi way lama dhihin rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan way isleeyihin way soo socdaan innagaa isweydiina marka intan mayna soo gaartay mise mayna soo gaarin soomaaliya nahay mayna soo gaartay warnimay aan runta iska sheegno dad shaki ka qaba miyaa jira inay soo gaartay yen kale yaan maqlin ayuha naasu ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun yaan maqlin waa la maqlay soomaali marka maxaa inagu dhacay marka hal hadal haddii laysan dhaafo maxaa ku xiga oo maa la dilo maa la dilo maxay tahay ma wax la fahamsiiyo maa la wada hadlo dilka saa u fudud iyo nabiga sal allahu alay slam uu leeyahy inaana mar dambe idinla kulmin ayaa laga yaabaaye iga dhegaysta warka aan idiin cadeeya eh iyo fudaydkan xaggay ka isla gelaayaan oo maxabada nabiga sal allahu alay slam saa nabiga u jecelnahay aada ogtihiinoo qof walba nabiga uu jecel yahay qowlkiisiina uu ka yahay haddana qowlkiisa aan dhegjilaq loo siinaynine qof walba dantiisay su isaga rabo un iska yeelyeelaayo sidaas si wanaagsan ma aha nabiguna wuuna soo gaarsiiyey ilaahay buuna markhaati geliyey wuxuu yihi allahuma fashad ilaahu markhaati kaaw